برصاب كأسوب إدوان لوسو مقعابي قبل كتقدر أيا سيبلادن لوغو سودوويي دقمدا قويتا إيو قويغا مقالدا برعو مامول كقبل كتقدر كدقمدا برعو مسوليين كالي حالدور حوين إيا مدح دقميد أيا قيبكا أها سودوويين تا برصاب كأسوب إيا قبل كتقدر جامع عبد الله بين ألقا واحد نكو سودوويننا برصاب كي قبل كتقدر لوسو مقعابي أو أها وحويان وسير وحويان نيو ولا أرق أها وحويان آد يا آد نيو الله مبليين أيو الله حسين أيو وحويان بدل كان قبل كمانت اللي قسو عليو بلا صاحبك غريرك أها آد يا آد بنا نقول وسور دوينينا وعن لا يقدم يكو سور دوو دقمد هذه وحانا نقول قرب تاقنان دونا انت عدنو شاي هيلي هو كو سور دوو قعما فرن كو سور دوو لا فرن كو سور دوو ساحتمنا ديراد أيو ولا لنمو halkaan waxaan ugu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaama Cabdullaahi Biin waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow ku soo dhawow gobol nabada oo wanaagsan oo israacsan oo horumarin u baahan ku soo dhawow gobolkaagi waxaan leenahay gudoomiye waxaan ugu soo dhaweynaa gobolkii ragga ku soo dhaweynaa gobolkii ragga ayaan ku soo dhaweynaa ku soo dhawow gudoomiyihii hore ka horeeyna waxaan ku macaalaameynaa maartay hambalyaan leenahay maartay sanad nabadgelyo leenahay maartay hambalyo wacan iyo wax qabad wacan waxaanu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay Jaamac Cabdullaahi Biin rugcadaagii hore soo rugcali waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolkii Togdheer ku soo dhawow waxa weeye magaaladaadii aad ka ahayd ardayga aad ka ahayd macallinka aad ka ahayd baarlamaanka aad ka ahayd barasaabka aad ka ahayd wasiirka waxaanu leenahay intaaba waad ka soo qabatay aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa anigu halkan waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha qaran oo gartay in loo keeno rug cadaageennii hore ee barasaabkii hore ee burcataqaanay barasaabkii waxqabadka ku suntanaa madaxweynaha gartay ee xilligan xasaasiga noo soo magacaabay baan u mahadcelinaynaa gudoomiyahana waa soo dhaweynaynaa waxaan u ballan qaadaynaa xilliga xasaasiga ee doorashada lagu soo foolay inaanu ka saarno inaanu hareeraha qabanno inaanu la shaqayno inaan baalashiisa noqonno mudane gudoomiye waxaan ku leenahay soo dhawow gobolkii Togdheer ku soo dhawow oo rooban oo barwaaqaysan oo nabdoon idinka Ilaahay halkan waxaan uga mahadcelinayaa ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay wada siibtay magacaabista Jaamac Cabdullaahi Biin Ingiriisku waxay aan right time right position xilligii loo baahnaa gudoomiye Cabdullaahi Jaamac Biin oo xilli xasaasi la galay oo xilli doorasho la galay oo kulmiyaha halkan u baahnaa ayaan soo magacaabay baan ku leenahay waanu ka haynaa mudane madaxweyne madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku aamanayaa inuu soo xulay laacibkii laacibada inuu soo xulay oo u soo xulay gobolka Togdheer nin waaye araga oo aanay u dhinayn inuu khalad siyaasadeed oo dambe sameeyo sababtoo ah waa waaye arag bisil waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer annaga oo joogna degmada Qoyta gudoomiye soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow degmadaadii ku soo dhawow dadkaagii baa ku soo dhaweynaya oo halkan kugu heegana aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa caleema qoyan baan kugu soo dhaweynaynaa si mug iyo miisaal baan ku soo dhaweynaynaa gudoomiye halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa barasaabka cusub Jaamac Cabdullaahi Biin waxaan leenahay jaamaca waa gobolkaagii ku soo dhawow soo dhawow wada shaqayn wanaagsan aynu soo dhaweynayno Jaamac Cabdullaahi Biin oo ah barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer waxaan leeyahay welcome soo dhawow waa magaaladaadii aad u dhalatay burco horena xil waad uga soo qabatay maantana ilaahay kugu asturo xilka lagu soo magacaabay degmada Qoyta maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer Jaamac Cabdullaahi Biin runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa si sharaf loo karaamo leh qurux badan oo milgale baa loo soo dhaweeyey uqaashii iyo wadayaashii garanayay annagu waanu ku cusbaynaa horta markii la doortay ugu horreeyay gobolka loo soo doortay anaa joogay xisbiga kulmiyaha waan ahaa markaana udub buu ahaa Jaamac loo soo doortay mariga hore mucaarad baan ahaa laakiin marka anagu maanta ku soo dhaweynay gobolkii anagoo maayar ku-xigeen ah gudoomiyihii guddida qabanqaabada ee tiin meyna ah Jaamac si weyn oo sharaf labaan kugu soo dhaweynaynaa gudoomiye ku soo dhawow gobolkii Togdheer oo badankiisu rooban yahay xaaladdiisa nabadgelyo aad u fiican tahay gudoomiye maanta bulshadu si wanaagsan oo laytinimo leh oo waxqabad leh oo isku hayn bulshale ayay kaa filaysaa horena kugu taqaanay kugu soo dhaweynaysaa dhankiisa barasaabka cusub ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo haldoorka kale ee reer Burco ee soo dhaweeyey waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii igu soo ixtiraamay halkan
أنا فيلم بمان تدي أنت صوتر ماضي إن هالك عجبا ما نسمع فيلم لكن حتى إلى هاي إذا كاني وايدي مهذلة قينا واي احترامتين حتى احترامتين سدا أي احترامتين ما نيجي احترامي سدا أي كوش قاي سينو بري كوش قاي سدا أي شو دوين سينو بري شو دوين وحد لعب دون تا إن قلبي جاي يحوي الكوكر للمانت أمانتو تذكر كوريسا إن عنانتو نتذكر وحياشا ولين ما لحظة ويصير رون تا أمانتو لكن أمانت روم تابع ونكسن تعالوا قدي أنا مدا أنا إذا كسن حتى يقول ترى هذين أنا وح يقول واتشبة إن هو مدحويني هي إسلام مقعابينا وارو ما هذا قيا هل خاو حنوني إن هو حاجات أنت يا أن قبل كريم بن عزم قبل كرا أو أنا سكوت دينا وحقبته برجي هذا لا بس أنا بين لوكري مرك اللي حلي بلاد دائما كل سنة ما تشرو اللي حلا بلاد إن عبينا يقرا عين يا يا وحي أن قبل كرا نقبته أنت هذا وقال ليش فهمي كيس حرسي بولشتي في برعو.